tan iyo markii xukuumadda cusub ee mudane Muuse Biix Cabdi uu majraha dalka qabtay waxa la go'aansaday in wax soo saarka dalku uu noqdo halbeeg lagu duulaayo si dalka looga saaro cunta yaraanta iyo ku tirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga yimaada wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Muumin Said isagoo ka duulaya halbeegasi waxa uu aroor maalin habeen iyo guura galba guntiga u xidhay sidii cunto ku filan sanadkan dalka loogu soo saari lahaa isagoo oo gobollada dalka ka hirgeliyay oo ku beeray kumanaan hektar oo bulshada Soomaaliland cunto ahaan uga faa'iideysan doonaan sanadada soo socda isla mar ahaantaana ay kaga maarmi doonaan oo ay kaga reysan doonaan cuntooyinkii bilaa nafaqada ahaa ee dalka dibadda uga yimi jiray wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo uu horkacayo wasiirka iyo waliba agaasimaha guud isla mar ahaantaana ay qayb ka yihiin shaqaale weynaha wasaaraddu waxay xarameyn iyo nadiifin ka sameeyeen 1500 oo hektar oo ah wax soo saarkii dhawaan laga beeray mashruuca banka wajare bal haddaba daawadayaal barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu ku eegi doonaa xarameyntaasi ay wasaaradda horumarinta beeraha oo uu horkacayo wasiirku ay ka sameeyeen wax soo saarkaasi laga fuliyay amaba lagu beeray banka wajare barnaamijkan baynu si gaar daawadayaal ugu eegi doonaa ee daawasho wanaagsan
أنا شغال وينها وسارة بيرها خاصة واحدة بتبادل بيرها أنت شغال وينه هو حصوك عتمي مع الوسير كودي مع لقاسمي حريت كودي مع لقاسمي جود إن شري تمكا كيلومتر آه وحصار كوضن كا فيس كي هراء بنك وش عليه إن الحرمينه أيام صوك عتني مركا ما أنت واحد كلمة شلون فيس كي كوبادي ما كواين تن إلا أنت عارك يسا أفرت بيرة جهاب الله جاه فيس كي هراء بنك وش عليه وحنا نقول حيق الدور إن شاء الله تعالى وتجيب بدل ما كشقين دورنا ويكمل تهاي حاحي ويكمل تهاي بير تحسنا وحقبة كوسارة ديدة لو تشابه دي ما مولي كتشرنا لكن نحن الله إن شاء الله تعالى تتكوين نرش قيام ما نشعلنا هاي تدك هل كنت دقين هدي ملتري تهاي هدي عيد كالات هاي انت وحن دون لين نرش قيام وانا كم عسنتين اللقاء بيعري بنك ووش على تاس اويس كوكوشرتا حرور عربخي قدر يسسين aan inta badan waxa weeyaan haruur waxa laga beeray halkan sababtuna waxa weeyaan haruurku wuxuu leeyahay calaf iyo wuxuu leeyahay iyo raashinba uu leeyahay markaas xoolahi iyo dadkiiba way cunayaan wasaaradda beeruhu maanta waxay bilowday waxan hore looga baran oo ku cusub wasaaradda iyo dalkaba awl beer maanu lahayn waxba maanu beeri jirin laakiin sanadka waxaanu beernay sidii dadka maadaama mas'uuliyad aanu nahay laba saddex milyan ee qof wax soo saarkooga anagu aanu mas'uul uga nahay inaanu soo saarno marka wasaaradda beeruhu aqoonteedii iyadoo leh maanta waxay u timid mashruucii wajahale iyagoo gacantooda kaga shaqeynaya mushaarkaygana xalaal ku noqday awl xafiisyadan fadhii jirnay maanta mushaarkayga maanta ma xalaal noqday baan leeyahay waxaanu leenahay laba qof baan hogaaminayaa axmed muumin seed iyo doctor axmed cali maax oo nin b h isna beeraha wasiirkayguna nin maamulka ku takhasusay shaqadiisiina ka soo baxay golaha wasiiradana maanta hogaaminaya waxaan qabaa shaqada maantaan qabanayno maanta nooka umaha laakiin daily waa la iman doonaa wasaaraduna way nagu filan tahay miisaaniyadda waana loo koriyay shidaal wanaagsan waanu haysanaa qarash maanta nagu filan waanu haysanaa mushaar wanaagsan waanu qaadanaynaa mushaarka waana loo koriyay guna wanaagsan waana loogu daray marka axmed muumin seed maadaama uu shaqadiisa uu keligii awal ahayd oo hayay maanta wasaaraddi iyadoo garab siinaysa ayay maanta imarsa iyagana baaqbaaqay ama sida u taqaanaan harameynaya aqoontiina waanu leenahay beeraha dhammaan inta maanta marasa wasaaradda beeraha nin aan beera ka soo bixinna kuma jiro nin la foola ka soo baxay iyo nin jaamacadaha iminka dalka ka soo baxayba madaxa mashruuca banka wajale ayaa isaguna ka warbixiyey oo ka waramay wax soo saarka maanta harameynta lagu samaynaya inta uu leegyahay maarayaha guud ee mashruuca banka wajale runtii mashruucu sidaynu wada ogsoonnahay waxa uu ka kooban yahay 5,600 oo hektaar annaga oo haddaba fulinayna siyaasadda jamhuuriyadda soomaaliland gadwadeynka ka yahay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi gaar ahaana fulinayna hadafkayagii iyo ballanqaadkii wasaaradda beeruhu ay ballan qaaday waxaanu halkan ka bilownay 23-kii bishii 4-aad ee 2018-ka qodal aan wax soo saar oo aanu hadda aan wadno ilaa 1,500 oo hektar sidaanu ballan qaadnay shinida hore waxaanu ugu talagalay inay noqoto 1,000 hektar taddambana waxaanu u dhiganay inay noqoto 500 oo hektar guud ahaan intii iminka aanu beernay waxa ay maraysaa 705 hektar oo u dhigma 3,507 saacadood waxa aanu beernay 90% waxa weeye waa haruud inta kalena waxay isugu jiraan sinsin digir iyo galley ujeeddada aanu u badinay haruurka waxa weeye markii bilowgii mashruuca waxaanu sameynay crop selection aanu sameyno oonu crop kasta ama dalag kasta inaanu qiimeyno oonu ku qiimeyno awoodda uu leeyahay abaarta inuu iska xajiyo biyo yaraanta inuu iska xajiyo waxaa kaloonu ku qiimeynay wax soo saarkiisa hadday noqoto calafka caleenta xoolaha iyo midhaha bini'aadanku isticmaalayaba sidaa daraaddeed waxaanu 90% iminka wixii aanu beernay aan uga dhignay haruurka oo aan u aragnay inuu waxa weeye abaaraha inagu soo noqnoqonaya inuu wax badan inaga tarayo hadday noqoto xagga xoolaha iyo hadday noqoto xagga bini'aadankaba runtii bilowgii mashruuca markii aanu bilaabaynay waxaanu sameynay land preparation baanu sameynay annagoo isticmaalayna tiknolojiyadaha kala duwan ee geographic GIS-ka ama geographic information system-ka oo aanu ku sameynay topograph maps noo sheegaya kala sarreynta dhulka intuu xagga u janjeero taasi oo aanu uga faa'iidaysanayno xagga aan dhinacaanu daaga u dhigayno
حقاً بيرت أنا وشيدين إنه سيب يعب في عنا وهشة سيداو كلا وحنو سميني لين لين عط ديزاين في عنا بنو سميني أو أه لابد ذاك استا إنه يسكتيران سيدا ستاندر كعالمي قوي هاي أفرتن إلا إياه لبيه كونتن سيدا لو ذا سعوتان ما أنت هلكن وسارد دي ويدن تهاي رجيو دمر بولودن يهاي وح أي أي ما دن إنه يسكتان شقدو دي واجب كهاي دمان هلكن وسير أجاسمة يا دمان يسود يسود وياشة جو يسود وها قبل كا يا دمان أجاسمة واحد يا وسارة بيرو هلكن وحيد شو كان إنه يهرميان يشغلها جودهان شغلها وسارة بيروبا إنه بيرت أي هرميان رنتي ما ت واحد وقت إنه سو تضبط الصبح نما ما تاي نسوق قلي إيمكوا يساعدوا كوب بيجان تاي صدق ده الصبح نما صدق ده قلب نما يعني شو كنو إلا شنت قلب نما ناس عنا يسامانتو قرشها ينو وحوي مالي والبين وسارة ماضه سوى حوية أينو أهرمينه أو وحوي هالكي ليبر دي بدأ أنا شغالة دي بدأ إنه غير الله هين أنا وحوي أنت شغال أنت وسارة هينو شوكتها مربى وسارة أي هرميسه سدا وحوي أينو حكولا صباحنا رنتي مشروع ما حرتشيني أنا نقل مشروع وحوين ودنك كتاري دونا باهيرة عن تضو ودنك وحوين كتاري دونا دو مالتي مشروع عينو بلا بين إيه ما أنت فرق جود حياة كلي جوب شوك بعد مالتي هرنا الله هيدن ما أنت جوب شوك بعد تهين إلهي بنو بهنقنا سبحانه وتعالى أنا لقرب قلي قدوم يها قبل كجبلي يا قدوم يها دقمة الطق وشاري أياكو أماني وسيرك يشقال وينها وسارد هرمارين تبيرها سومالان هوشان هرمين تاع أي بنك وشاري كفريين يجو أو يجونا أمورها سكال ليا أنو داود يا المركن إجنو إيدا وشون أحسن. شوقنا يا بكي وشاري أو بالكو أها مل بنان ما أنت نادفيسين غرين تاي أو تعب بدن يجودي بدن الجريء وأنت وحنكو أمان يا وزير كائن وزارة دبيرها أقسمها أقسم واحد يدا شغالها وزارة دبيرها أو ما أنت هيرتي كسوة بريستي إن أي خجوران هرمايها إن هلكن وضركتها حاول تعبدن بقى سوحتها إسكا وحقسا دكتور هلكن نجمنا وهر كيلومتر وانا ضركتها وحيل خجور هرمايها كنت وحي كم بتهاي إن قشياشي ومدحوينه إنه كل يرجليه إنه زارد بيروه الموت كنا قطول يرجليه إن بيره وحصصار كبيره كنت تايس وزير كدوليه ما أنت عندك شرف يا وحي نوته كرامه إن تعب كلا بيري ما أنت هادنا لقى دبي ما دو وزيركو وقرميركو يما دو ووحي كهالي إن هرمايا ذا لقى جرو وحي نتوسع نسا شقونا جا يهوش كرتيدا يمجع إلى هاي إن هوش اللي قبته هادنا لقى دبي ما دو هالك مريسو لقى ورهايو نتي وحن كل يرجلنا يا إن وزيرك يو تيم كي سبا إن هوش هالك قصي ودان إن شاء الله تعالى لا وحن كرتشيني نانا إن ملها صوب سلاضي وكيد غير نقضي الهيل دونه إن شاء الله تعالى وينك كم مر مدونه ظروفها يد وفانا ضي عبارة صن عنقان دهرا أين عنقان دهنتو كيد وقرن كويه شو أيان إله كرتشيني أنا قلنا هدام الإمام قبل كايو يموينك وككوبين يا قبل كني بيرتي جو حنا أبيرها واي وحدنتي إن ودن كانوا أكلها إن بيرها أكلها عدة وقت أنا كفايد سنة سنة وحويا وقبل كيجان مركا أنت على بيري أنت لو كل يوم هن بنكوا بلاري هاي مركا إلا ما أنت يو أنت وش كده بيا بقى وحن فيها أنا وزير في تيم كيسورة أي هوشان بقول وسوت في حياتين أنا إلا قلبتها هل كان لو تشوف دونا إن شاء الله تعالى وحن لا كرتشين هي إنه جو فرحسن وهوشا إنه قبلنا كو فرحسن إنه آخر كان ينور دمان دوتو إنه جو باورتي كو جرينا هالشيء كور دم يسترن وإنه كور يشين دونا كده كقرن كإن شاء الله تعالى حفلة دانا وحن فيها إن معلومة دو يقدر نق إنه يقدر نقد دوتو marka way dhigi gelinaya waan soo dhaweeyna waan idin barbar taaganay anaguna hadaan u nahay maamulka gobolka iyo tiimkiisa ba assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh imaanayna bankii wacale oo ay alaalo balaaran ku soo qaaday wasaaradda beeruhu uu hoggaaminayo wasiirki beeruhu shaqaalaha wasaaradda beeraha looma kala hadhin rag iyo dumar iska wax saxatar ah ayay qabanayeen ay ku qaadeen intaas soo taagay ka baxay tabaa lugtaay ee xumta waxa iska wax u qabsadaas shay wasaarad kasta ama dhismaha noqoto ama waxbarashaha noqoto ama wal kastaba noqoto iska wax u qabsadaas waa waxyaabaha lagu horumaray ay ka mid tahay
وزير أنت عسير سنة هكذا تجلس كم وقف صدى أول حكومة هذا غيرنا وسارد هذا كلنا إنك هكذا دام رجينا بيرهنا إلى هين وصوب الناس يو صدى أقول تبعدين إلى هين نقول بحيو أيام رجينا قبل قبلي وزير كه وسارد هرو مرينا بيرها جمهورية الصومالي الآن oo halkaas ka hadlay markii ay isaga iyo waliba shaqaaleynaha wasaaradiisu dhameeyeen xarameyntii ay ku sameeyeen wax soo saarkaasi ayaa waxaynu eegi doonaa hadalladii kala duwanaa ee uu halkaas ka yiri waxaanu halkan ku suganahay waa mashruuci wajale saadkaysan wasaaradda iyada uu joogo madaxi mashruuca wajale mawlid oo halkan garabkayga taagan iyo agaasimi guud iyo agaasimi waaxidada wasaaradda iyo dhamaan howlwadeenadii wasaaradda ama noqoto haweenkii iyo rag bay waanu dhannahay maanta halkan saaq waxaanu nimid 8 subaxnimo shaqada aan u nimidna waxa weeye inaanu gudano waajibaadkii aanu qaranka u haynay madaxweynuhu noo igmaday wasaarad beer ahaan runtii saad ogtihiinna wasaaradu ka yahay oo mashruuca wajale oo hadda iminka aynu ku suganahay halkan waxa ka beeran ilaa 750 hektar sida horey aan in warbixinta nagu siinay 750 hektar waxa isku jiraan galley iyo haruur iyo sinsin iyo qamadi iyo digir bay isku jiraan xaaxina sida uu agaasimaha guusaanka ii sheegay iyadana way socotaa maanta oo jiriddeedii baa lagu jiraa beerina way socotaa oo iyadna maanta waa la diyaarinayaa labadaana bisha 7-aad dhexdeeda ayaanu beeri doonaa waa shinida dambe ah oo labada cimilo ay kala duwan yihiin saan hore u sheegnay laakiin maanta wasaaraddu halkan waxay u timiday inay ka shaqeyso tacabkeegii ay beertay oo aad arkayseen in wasiir ilaa agaasime ilaa iyo shaqaalahoosaadba ay gacanta ka shaqeynayeen taasina ay tahay waajibka wasaaradda loo igmaday inay noqoto wasaaraddii wax soo saarka intaas sidoo kale yar waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aan ku eegnay xarumeynta wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ku sameysay wax soo saarka ay ka hirgeliyeen banka mashruuca wajale barnaamijkan mid la mid ah daawadaya intaan isugu iman doono dhanka kamaradda waa Mustafa Maxamed Nuur dheereeye iyo anigu Jamal Axmed Naasir oo barnaamijka halkan idinkala soo siiyay barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan ku dhaafayaa sharaf iyo bakoor assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh iyo emergency-ga waa inay ka maaranto oo ay wax soo saar samayso ayaanu insha Allah rajayn doonaa waanu dadaalaynaa oo dadaalkayga waanu wadi doonaa insha Allah joojinna mayno wax kasta haday dhacaana waanu dadaalka waanu wadi doonaa waanu dadaali doonaa insha Allah hadii Ilaahay ilaado aad iyo aad baan ugu saxaafaday inagu maad celinaya sida wanaagsan ila saakad nolosha shaqaysan imigana shaqada iyadaanu sii wadan doonaa waan maasantiin salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaas sidoo kale yar waxaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkaasi gaarka ah ee aan ku eegaynay xarameynta wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ku sameysay wax soo saarka ay ka hirgeliyeen banka mashruuca wajale barnaamijkan mid la mid ah daawadayaal intaan isugu iman doono dhanka kamaradda waa Mustafa Maxamed Nuur dheereeye iyo anigu Jamal Axmed Naasir oo barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa saragtimo qaldan bakoor assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala وبركاته